waxa halkan laga sheekeyay ee wasiir wanaagsan oo diinta Ilaahay ku shaqeeya xildhibaan wanaagsan madaxweyne wanaagsanna muuse bixi dawadi ku dara marka iskan qiimaha leh ee dawadugtiin oo imika beerelay baanu nahay ee lacag dhan $500 ma sha Allah ayana ugu deeqaya insha Allah oo ma aragtay waxaan soo jeedinayaa cid kasta inay ka qayb qaadato waa maalin taariikhda gali doonta oo ma aragtay la xusi doono in dadka halka isugu yimi iyo inta ka qayb qaadan doontaaba loo heelinayo kitaabka Ilaahay ee sunnah rasuulka sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam waan inuu soo booqan doonaa ciyaalkeena waynu keenin doonaa cid kasta oo ma aragtay ay noogu tala galnaa inay waxa halka laga sheekeyay ee wasiir wanaagsan oo diinta Ilaahay ku shaqeeya xildhibaan wanaagsan madaxweyne wanaagsanna muuse bixi dawadi ku dara assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عادش بس واحد كوش بتحل مفرم $10 بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها